bismilla waa idin salaamay dhammaantiin meel kasoo joogtaan ku soo dhawaada casharkeen maanta oo aan ku baran doono qayb kale muhiim ah oo ah percent increase sida looga shaqeeyo okay tusaaleen maanta waxaan kusoo qaadan doonaa a sales person making a salary of $4,500 per month has his salary increased to $5,000 per month what is the percentage increase haddii aad soomaali ahaan u sheego waxay noqonaysaa qof ganacsata ayaa ku shaqeyn jiray 4,500 bishii laakiin markii loo dallacay kadib qiimihii ama lacagta bishii ku shaqeyn jiray waxaa looga dhigay $5,000 bishii marka su-aashu waxayna leedahay whatis the percent increase meeqa percent ayaa la dallacay tusaalihii casharka hore daa soo fahmtay midkan insha allah uu kuu sahlanaan doonaa intaan su-aashan ka jawaabin marka hore waa inaa ogaadaa waxana la siiyey iyo waxna la weydiiyey waxaa ognahay oo na la siiyey su-aasha original ama lacagta bilaawga uu qaadan jiray bil kasta waa 4,500 lacagta cusub waa 5,000 waa loo kordhiyey waxaana la weydiiyey percent jawaabta waa inay percentage ahataa adoo percent ay soo saarin jawaabta dhexa ugu tagin okay si aa ugu shaqeyna marka ugu horeyn waa inaa soo saarnaa lacagta loogu diray imise ayay u dhigmataa haddii aa rabto inaa soo saarto waxay noqonaysaa salary increase wuxuu dhigmaa original new laga jaray original oo ah 5,000 laga jaray 4,500 oo u dhigmata markaas 5,000 salary increasekiisa waa salary increase wuxuu dhigmaa 5,000 okay markaan waxaa ogsoo nahay qaybihii waa 5,000 percentageka ma ogin laakiin tirada guud waa 4,500 u fiirso markaan qaybihii ayaa ka badan tirada guud sababtoo ah percentage increase ayaa dhacay si markaas pda ah dhinaca goone ugu soo reebno waa inaa labada dhinac 4,500 u qaybinaa oo waxay noqonaysaa p 4,500 loo qaybi 4,500 oo dhigmata 5,000 loo qaybiyey 4,500 4,500 iyo 4,500 isku tagayaan oo waxaa soo haraya eber iyo eber iyo eber eberka isku bixi waxaa kuu soo haraya 10 loo qaybiyey 9 markay sidaan taagan tahay waxaa leenaa p waxay lamid tahay 10 loo qaybiyey 9 sidee ma aragtay percentage ahaan ugu soo saari karnaa markaa fraction haysano oo waxaa samayn karnaa si haddaa rabto calculator soo qaado oo ugu shaqey decimal ahaan usoo saar laakiin si kale loogu sameeya way jirtaa waxaa waa inaa keensanaa equivalent fraction waa inaa la imaata oo waxay noqonaysaa 10 loo qaybiyey 9 waxay lamid tahay n waa tiro aan ogeyn oo hooseeyihiisu yahay 100 okay waa percentageka aan rabno inaa helno ma ogin wuxuu yahay laakiin loo qaybiyey 100 ayaa hoos dhiganaynaa okay marka waa cross multiplication 100kaas 10 ayuu ku dhacayaa na-na waxay ku dhicaysaa 9 oo waxay noqonaysaa na waxay u dhigmataa ama percentagekan lagu weydiiyey wuxuu u dhigmaa 10 lagu 100 lagu dhiftay 10 loo qaybiyey 9 oo ma aragtay noqonaa jawaabtiis markaas 111 ha loo qaybiyey 9 percent okay percentagekeena wuxuu noqonaa marka 111 ha loo qaybiyey 9 percent u fiirso su-aasheena la weydiiyey oo ahayd qof ganacsada ayaa wuxuu samay jiray 4,500 lacagta ayaa loogu daray bishii waxaa loogu dhigay 5,000 marka waxaana la weydiiyey meeqa percentage ayaa loogu daray ama loo dallacay okay marka hore waa iska ogaanay 5,000 ayaa loogu daray oo keliya laakiin si loo soo saaro percentageka loogu daray waxaa soo qaadanay qaybihii waxay lamid tahay percentageka oo lagu dhuftay tirada guud okay kadib waa ka shaqeynay waxaa inoo soo baxay 111 ha loo qaybiyey 9 percent isla su-aashan haddii isku day inaad si kale ugu jawaabo waxay noqonaysaa waxaa ogsoo nahay 4,500 ayuu marka hore ku shaqeyn jiray oo markaas u dhigmata 100% percent ayuu qaadan jiray marka hore okay waa la dallacay oo percentage cusub ayaa loogu dallacay ma ogin waxay noqotay percentageka laakiin waxaa ogsoo nahay lacagta marka la dallacay oo kadib wuxuu helay 5,000 ayaa la siiyey percentagekii ma ogin may qaatay marka si aa ugu jawaabno waa inaa cross multiplication a isticmaalnaa waxaa leenaa p waxay lamid tahay 5,000 lagu dhuftay 100 oo loo qaybiyey 4,500
جوابتنا سو بحيث بين غنوزة بقول طبني كو هلو قيبي السقال percent P و بقول طبني كو هلو قيبي السقال percent و لابطي لها بكري و داري قد أدو سهلا و cross multiplication عشرة دي هرنوك سو شيقني هدي أعربتو إنا هو بيسو calculator وحين غنوزة شنكون لغو دفتي بقول لو قيبي أفركوني شو بقول وحكو صوب حايا بقول طب نيكو هل لو قيبي سقال وقولك متى دبع هل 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 هدي عربتين أقول هل لو قيبي سقال وحوي هاي و هل إبر دبع هل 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 أوكي سيكستي أعتبا عشر كينا مانت وانكو سوق هذاني percent increase وامركاس وقد جوابني لابد داري قضوت وارجينا إنا فهمتين داري قضي كوفوذوت أذيقا أوك وانا ما سنتهين وحان رجينا أصحابتين لو ذاكتان وحان نوبل إن شاء الله عجر كين حقا